Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna Duqa Muqdisho ayaa ku eedeeyay madaxda Puntland iyo Jubbaland in ay ka xun yihiin matalaad aqalka sare ee baarlamaanka laga siiyay gobolka Banaadir, sidaasi darteedna ay carqaladeyn ugu sameynayaan shirka. Waxa uuna intaa raaciyay Cumar Firis Duqa Muqdisho in ay doonayaan maamulada uu eedeeyay in Muqdisho ay xabadi ka dhacdo si carqaladahaasi ay u abuuraan in xaqeedii la duudsiyo Muqdisho. ugu dambeyntii waxay joogaan hay-adaha dowladda waa in la kala dira oo qof qof xukunto la waaya, mataqaanaa qof walba meeshay rabtaxa ka dhacda hadday kale waa mid laisdila ay taagay. Marka ujeedadaasoo dhan oon waxay tahay maxaa matalaadan ee waxaa u sheegay wa meeshii matalaadan ee waxaa laga sheegay waa in horta xabadeedu faneento nalkeedu demo runta taalo taas waa. Marka taasna ka yeeli mayno biidni illaahi alkariim, magaaladaanuna waa dhisantay waana dhismaysa haddii aan leedmo. Dadkeeduna waxay fahmeen waxa burburka iyo kala qaybsanaantu ay keeni karto khasaare ah iyo waxa dibudhiska iyo dowladnimada iyo doorashadu ay keeni karto horumara. Waa la kala fahmay waana ilaasho doonaa biidni illaahi tacaala anoo ku hadlayo bulshada reer Banaadir codkooda. In ka badan 8 bilood ayay madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada isku haystaan arrimo jahwareer xambaarsan oo ku saabsan matalaadda gobolka Banaadir, sida loo maamulayo doorashooyinka, khilaafka gado iyo arrimo kale oo dhowr ah. Shamis Cabdigeedi, warbaahinta City, Muqdisho.